ogaada Soomaalida waa taqaanaan danay umad madaw yihiin arabta inay ka koreeyaan ay aaminsan yihiin ogaada ma aqbalayaan in hoos loo fiiriyo abadan runtii haday mararka qaar ay dad hoos noo fiiriyeen rafaa hoos noo ma ay fiirinin markay nala hadlayeen nala hadleen run bay sheegeen aan leeyahay sanadkii hore xaymooyinka markaan degnay nus hanbay noogu warameen oo waxay dhahayn meesha aad degantihiin mowqicaan aad degantihiin iyo tiradiin iskuma filna ee mowqica yar tii maxay keentay inay noo dadaaleen kun iyo boqol xaaji miyaa doctor kun iyo boqol xaaji meeshii la degnaa meel ka baxsan inay naga siiyeen ay dhaheen iskuma filna meeshaan ama waa markaan leeyahay way nala hadleen oo run bay noo sheegeen way nala ballameen oo intaa ku ballannay baan ka helnay runtii hoos nooma ay fiirin oo soomaalidu ma aqbalayaan ma aqbalayaan soomaalidu in hoos loo fiiriyo taasna way ku mahadsanyihiin waxaan rajaynaynaa cidii joogi doonto soomaaliya oo xajka maamulaysa iyo shirkadaha soomaaliyeedba insha allahu tacaala rifaah intay sidan ay haddii yihiin ay yihiin la shaqaysta oo la tacaawuna insha allah waxaan rajaynaynaa inaanay isbedelin waxaan iyaga naftooda u mahadcelinayaa shirkada la dhaho iyagana madiina may ahay tan basaska iyagana runtii dad ballan leh oo akhyaara bay noqdeen basaskaas iyo wixii lagu ballamay iyaguna way ka soo dhalaaleen waxaan u mahadcelinayaa maxamuud xirsi iyo shirkadiisa runtii raashiinka marar baa hoogaa dhibab iyo laga sheegtay walaalkay maxamuud waa joogaa waan is aragnay waa la ballamay isagana ballantii uu noo fuliyey ballantu maxay ahayd waxaan ku eri ustaad maxamuudow haddii mararka qaar lagu dhihi lahaa dad ay ku dhihi rabeen ama ku dhihi kareen ama ayba ku dhaheen ee caashada waa lagu siinayaahe laakiin hadhow bunkayga iska diyaari anigu wax buna kaama rabo aan ku yidhi haye saas ma tahay hal sinti aani buna kaama rabo laakiin ujeedi dherji wuu dherjiyey runtii qofka gurigiisa unbuu suu rabo ku heli karaa laakiin raashinka meesha yaallay sanadkii hore rag hadda aan isla socono uu ka mid yahay walaalkay maxamed yuusuf wakiilka daali uu ka mid yahay dadka ugu dambeeyo teendhooyinka ku haray baan ahayd oo soo fiiriyey qudaarta iyo raashinkay kaga soo tageen maalinkii lagu ku filnaa runtii isagana waan ugu mahadcelinayaa madaxda naga sarreysa sanadkii hore lagu diray markii la ogaaday inaan siinayno dad iyagu qolo kale dalaal u ahay oo rabay in la siiyo ayaa waxay ku dareen madaxdii maxamuud xirsi waxay ku yidhaahdeen ninkii laba iyo labaatankii xujeeda gaajo ku dubay baabi'iyey ayaa haddana la siin rabaa raashinka su-aashaasaa anigu madaxdayda iga timid waxaa la yidhi ninkii ragga laayay miyaad haddana ugu celin rabtaa xujeyd maya waxaan yidhi waa ninka u gurmaday labaiyo labaatankii waaba ninka u gurmaday markay gaajoodeen waa ninka u gurmaday runtii isaguna si fiican buu yeelay jazaahu llahu khayr marka warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa sanadkan hoogaa meel fiican baa lasoo gaaray dhaliil ma dhammaanayso sanadkii hore aminkan oo kale qayladu way badnayd insha allahu intii way ka yar tahay inta dhimanna in badan baa noo suurowday ani waa la sheegay ku laaban maayo inta dhiman sanadka dambe haddana meeshaas aan kasii qaadno meel bay hadda joogtaa fiican runtii sheekh ninki la yidhaahdo doctor xasan aabihii raxmatullaahi calayhi sheekh cali warsamaan isnaqaanay baa hadda ka hor war sheegay wuxuu yidhi nin baa mu-adinka ahaa buu yidhi buro masjid ka mid ah dullaalna suuqa arigu ka ahaa buu yidhi maalin ba u sayladii tago wuxuu yidhi hal neefba lama keenin waa iska soo baxo aadaankii buu bilaabay duurkii inuu aadaamo microfon ma jirina meel minaaradaa la fuuli jiray kor buu fuulay haya cala salaax marka la yidhi waa tan bidix iyo midig hoogaa la fiiriye mid ka mid a markuu fiiriyey ari tiro ahoo suuqii kusoo dida ayuu arkay meeshii buu ku joojiyey war haya cala salaa baan geeyey kasii qaada buu yidhi haya cala salaa baan geeyey kasii qaada raxmatullahi calayhi wajacala jannata nasaa marka meeshaas ayuu joogaa ee dhammaanteen inaan kasii qaadno horay aan u socno ayaan u baahannahay. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.